I don't know what to do. Somali, I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda. Noloshaydi ma garanayo qofaan dhibay. Waxaalba waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyanahay ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira tuu private aanad rabin inay maxaan ku dhahdaa your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid shayga soo raacay. Alisa yar yaraysiga way ii dhaami lahayd hal mar ay dhaxto. Soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yowmul qiyaami haddaan nasiib lahayna adduunka isku arkayna ilaa iyo hooyadaa baan ka tallaabsan wallaahi. wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka difaalcelin kartaa, laakiin sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabar soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxaa ugu daran, waxaa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabiiso. Taasa ugu daran dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa jas waa karaamadeedii weeyaan sharafteydii baa maraysaa. 10 jeer baa message la isoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil boo, isaga dee nin raga wax lama yeedha, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali ma nahay only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unba ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo amba naag dhunkanaya amba naag la jooga iyagoo naag fusanayaaba waxa noqonin, laakiin wax dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid, waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayga iyo nolosheyda waxay tahay ma garan kartaan. Taleefankayga markaad sergery ku sameysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intiiba aanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya maad aragtay maanta snapchat dhexiya kama ohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka iqarxiyo ubadkayga isoo wacaya waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahaygo bana ma aqaano. Waxaan kuu geysanayeed maxaan ku dhahdaa aan kaa galay ma garanayo. Xumaatada intaa la eegin, caybka intaa la eegeed qabtidnaanu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabiiso, waxay ahayd inaad ani keligay ibaabiiso, dee waxaad iga haysaed la ordayso aad maaragtay aad anig keligay la timaado, inaad dad kale maxaan ku dhahdaa idul saartana ma ahayn ood qof kale ila raadiso inaad isaga inayla baabiiso, ubadkaygana inaad maad aragtay maxaan ku dhahdaa id raadiso ma ahayn. Alxamdulillaah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax baraifada ubadkaygu leeyihiin inaanu snapka ku jirin, taas waa alxamdulillah. Soor shukuuratigaasi aad meesha lasoo dhigay iyo dareefa lesankaasi shalay baan screenshot ka qaadan caruurtayda u diray, maantana waad arkaysaa wax walba waxa igaga daran aniga igaga daran maxaan ku dhahdaa waxa ani igu dhacay igaga daran sharciga ilmahayga ummada lala sheergareeye. Dareemi kartaa social security-ga ilmahaaga inuu to be the table.